sida ay telefishinka gobanimo xaqiijiyeen ee saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee u ciidi ayaa sheegaya in xubinnimadii komishinka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu iska casilay Cabdi Fataax Ibraahin Xasan oo ku matalayay xisbiga mucaaradka ee u ciidi. Wararku waxay sheegayaan in ay iscasilaada komishineerka xisbiga u ciidi ku matalayay komishinka uu ka biyadiiday. Qorsheeya awaamiir cusub oo lagu soo rogay Komishinka Doorashooyinka Soomaaliland, kuwaasoo wararku sheegayaan inay dhinaca xukuumadda culays ay ku saartay Komishinka Doorashooyinka inay ka shaqeeyaan siday xukuumadda u kala shaqeyn lahaayeen ee doorashada ururada ay xukuumaddu sheegtay inay ka soo horeynayso doorashada madaxtooyada, halkaasoo khilaaf culusi kala dhexeeyo labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda uu ku kala aragti duwan labada doorasho midda soo horeynaysa. Cabdi Fataax Ibraahim Sheekh oo muddo dheer soo ahaa komishineer ka tirsan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la aaminsan inuu ahaa nin aad ugu dhow guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciday Jeneer Faisal Cali Waraabe oo tiraba dhowr jeer u magacaabay Komishinka Doorashooyinka Qaranka inuu ku matalo xisbiga mucaaradka ee u ciday. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegay in xilligan aysan sahlanayn haddii khilaaf soo kala dhex galo xukuumadda iyo Komishinka Doorashooyinka xilli loo diyaar garoobayo doorashooyin isbarkan oo sanadkan gudihiisa Soomaaliland ka dhacaya. Sidoo kale waxaa la ogeyn saameynta xisbiyada mucaaradku ku yeelan karaan ee khilaafka komishinka iyo xukuumadda xilligan soo kala dhex galay.